Atani marki ay soo shaacbaxday hadalhaynta go'aamada xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay gelinta diiwaangelinta doorashooyinka lixda goobood ee ka xiran diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxay soo taraya dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee xukuumadda xisbiga kulmiye taageeraya cod ugu raadinaysa musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye حسن عبد الريالي وقدوميه ديغانك عبد الجيدي اكه حيران دورشوين كي يدوان قلينتا كان ترسن لحظة قوبود سومالي لان حيراد سارتي وريه احمد ديريه عيلتيري ايا خدك تلفون كولو حريري وحانو ويديه اوغو هرينتي كولان كرده احمرين مسولين تكسو چيدا ديغانه داسي اسوغو قدوميه ديغانك سي عبد الجيدي كوار رمي وحانو الشيغي مسولين تا سومالي لان كسواتي قولا كاود الكسو جيدي waxay noogu yimaadeen shalay ayay noogu yimaadeen Cabdi Geedi waan wada hadlay waxay noo sheegeen in la isduwaan galiyo oo lixda maxaa ku jira degmo la iska duwan galiyo ayay noogu waran markay warka ugu dhameysteen waan waranay waxaan u sheegnay in aan lixda goobo xabaab yaraatay wax duwan galiyo ayna jirin oo dhamaan wada haystaan koobka doorashada ay wada haystaan duwan galiyo waan gartay kabta ee masuuliyiinta xukuumadda Soomaaliland ka socday ee deegaanadaasi ka soo jeeda waa ayo waxa kamid ah xildhibaan Cabdi Maxamuud jaamacada kamid ah ee Agaasimi Ismiil Isgowraha kamid ah waxa kamid ah ee garanaal Maxamed Xaroon ba kamid ah ee masuuliyadaas ay hayeen kolka masuuliyiintaasi maxay idinku qanciyeen oo ay idinka doonayeen waxay kullay dawladda soo dirtay oo deenin la soo diray wixii maxaan kuraha lagu soo diray buu waramaa marka waxay loo warameen in kuraha xukuumadu ay soo dirtay in lixda maxaan kuraha tuulada la iska duwan galiyo ayay loo warameen oo macna laga wargelinayeen halkay sida loo warameen dabadeedana kuna waxaa lagu waranay in aanan hababa yaraatay qofna uulan duwan galin lahayn lixda goobood suuriyiin kale oo xukuumadda ka socday oo la socday ma jiraan kulli saddexda mas'uul iyo staff koogii bay haayeen laakiin mas'uuliyiin horto laati ka horreysay la martay baa jirto iyagana sida aan lagu waranay oo gelintaas aan ku siinay kolka ma idin cadeeyeen haddii lixdaasi goobaad adigu raalli aad ka tihiin in diiwaangelinta doorashada loo furo gobolka ay raacayso ma maroodi jeex baa ma saaxil baa ma awdal baa waa halkii ma ay sheegina mas'uuliyiintii buu dambe ka horreeyey ee wasiirada waxay laga yidhaahdeen si madax bannaan baa maxaan ku lahaa looga footaynaya oo saddexda meelood midnama ay hoos tagaysay yidhaaheen maroodi jeex iyo saaxiil iyo awlad midnama hoos tagaysay laga yidhaaheen annana waa ku diidnay oo waxaan idhi haddayna degmadii luqayaad ee ka tirsanaanaysa ayna ka tirsanaanayn waxa weeyaan sidii aan dadka uga guul jiray ee gobolada uga guul jiray degmada luqayaad aan ugu guul jiray umaan ugu guraynaa oo degmada luqayaad dadkaan u geynaynaa ugu dambeyntii Cabdi oo ba go'aankiina ugu dambeeyay muxuu yahay go'aankayga ugu dambeeyay waxa weeyaan in degmada luqayaad ee awal maxaa ku jirta ee la yaqaano oo uu og yahay madaxweynaha maanta dalka xukuumina uu og yahay in ay luqayaad xukunto lixda goobood sidoodii maxaa ku jira doorashada dhacaysa madaxweynaha sidoodii maxaan ku lahaa luqayadii ay raacsanayd loogu daayo ayaa anaga go'aankaygu yahay waxaana lagu dambeyn leeyahay xukuumadda dadka madaxa iskula dhacaysa dadka shacabka ee biyaha wada cabaaye xukuumadda dadka dabka isugu dhiigtaa ka deysa dabka weriga dabka ee xukuumaddu dadka isugu dhiigtaa ka deyso oo hasha nirta ayada leela ay ku duwayaan ka deysa xukuumadda baan leh oo kolka xukuumaddu maxay deegaanadaasi ka wadaa waxaan ay ka wadeed ku eedeenaysa xukuumaddu maxay yihiin xukuumadda waxaan ku eedeynayaa iyada oo garanaysa maxaan ku dhahaa meel ay ka tirsan tahay lixda goobood ee ka tirsan yihiin ay garanayaan ayaa kulmo wakhti loo soo dirayaa dabadeedna ay u diiday luqaya in ay raaciso oo qaraar cadi aadan ay u diiday sidaa la ogeed bay dadku isugu dhacayaa waad mahadsan tahay Xuseen Caatiye Jamaa Raya TV Burama.